ayaa u gartay noloshan, waana waajib in aanu u gargaarno una gurmanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan khayaarta sharafta leh meel walba aad joogtaan aad baan idiin salaamaya. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waayuhu waa kala duwan yihiin. Alxamdulilaah, ilaahay mahad iskale haddii marba aan soo nabad kacnay, inagoo caafimaad qabtno aan halkaa mataqaanay idiin soo tabinayno wixii aad inooga barateen. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa insha allah caafimaad kaa la mid ah oo aad nagu daawataan, waayo haddii idinka aynana daawanaynin annaga muuqaal maanana samayn lahayn. Mar walba waxaan muuqaal aan u samayno waxaa weeye waa dhiirigelin xaggiina aan ka helno. Intaas waa araar haddii aan kasoo tago. Muuqaalka maanta aan idin wado ayaa waxaa weeye waa hooyo Soomaaliyeed, gabar yar da' yar, haddana haysato 9 caruur ah, aabahood aan joogin. 9 caruurka ah waxaa mataqanay ay ku korisaa suuqa intay aaday salada qaato oo dadka mataqaana wax soo weydiisataa, iyadaa mataqaana wax yar warweydiiso, adiga wixii suuqa maanka ay kasoo hesho ilaah u sahlo, iyo mataqaana dabka u saartaa haddii la waayana hadda sidii ay ku seexanayaan. Wallahi waa murugo weyn weeye. Waad garan kartaa ilmo yar oo ilmo yaryar ah, iyaga ilmaha ma yaqaanaan sooda waxan lama hayo, ma yaqaanaan waxay doonayaan waxay mataqaana ay cunaan cabaan iyo markasta ay rabaan. Marka muuqaalkan markaad aragto aada baa mataqaana uga murugaysaa, ilaa gabadha xataa mataqaana sida hoose loo sitaminayay ay tiri markay qaar waxaa ku sigtaa in mataqaana aan isdila marka aka dayaca iyo waxa mataqaana haysto. Oo hooyo Soomaaliyeed ku jirta kaam qaxooti ku yaala Boosaaso, kulley maahan qof hadli kara oo danteeda say tahay u sheegan kara ma ahan, laakiin waxaad ka garan kartaa duruufta ka muuqato inta ay laegtahay. Dadkeenna Soomaaliyeed inta badan waxay ku fiican yihiin markay qof caynkaasoo kale ay arkaan inay garab istaagaan oo mataqaana ay garab inay u noqdaan iyo mataqaana yay sameeyaan. Waxyaabaha ay ka sheekaysay yaa waxaa ka mid ah in gabadha ay ku leedahay markii xataa aan ka tago caruurta oo aan u doono waxay mataqaana cunaan, in caruurta deriska ay laayaan, in mataqaana jira caruurta gaariba deri gaaray, in mataqaana loo kobi baaki la laayo. Maxaa yeelay haddii aabba hortaagan ma jiro, hooyadii wataa iyada baaki raadisay, iyagu waa caruur yar oo isku nuug ah. Marka waad garan kartaa dhibka intaas le. Bal waxyar muuqaalka gabadha in yar. Aniga hooyo maamo 9 ciyaala leh. Oo maxay tahay xaalada? Ilaah baa dabooli karay, laakiin xaalada aan ku suganahay waa iska xaalad aad u hooseysa. Ma fahanta saas laajigeeda waxbarasho ma haysano, ciyaalka waxbarasho waxba iima bartaan. 9 ciyaal oo guriga joogta waxba iima bartaan, waxbarasho iima jiraan. 9 ciyaal hooyadoodaan ahay, aabahoodna waa maqan yahay. Wax maantadaas oo laga maxay haytay la taagan yahay, uma hayo waxaan siiyo. Maxay tahay 9 ciyaala siladaan u wareejiya, marna waa helaa marna waa u waaya. Maxay tahay 9 ciyaala maanta xitaa waxaan siiyo ma hayo. Waa maqan yahay aabahood, Itoobiya ku maqan yahay ciyaalka. Ilaan aan usoo wareejiya siladaan qaadaa waa kaas. Marka inta maqan tahay ciyaalka ka haya waa iga sii dayacmaan dirisku, waa iga sii dinaan, waa la sii diraa, waa gaariga maxay hayta cidniyay ma celiso waa kaas. Dhibta weyn oo aan intee ku noolaad marka tahay kaamka magaalada 8 sanaan kanta. Haddii intaasi aan kaga soo laabano, kolley waxaa rajaynayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan asaga ah arko in asaga laftiisa uu ka falcelin doono ayaa rajaynayaa. Waxyaabaha ay aadka u farxaday waxaa ka mid ah haddii mataqaana lagu sameeyo meesha hortaada ah miis yar oo qudaar aad ku gadatay keliya lagu sameeyo, aada bay mataqaana u faraxday. Iyadoo haddii intaasba aanan haysanin, haddii ka badan ilaahay mataqaana u suurtagali heshana kaba sii fiican. Marka sida waxaa fiican ilmaha kulley ilaahay baa keeno, laakiin ilmaha marka aad dhaliso waa in uu ku jiro ajanda ilmaha iyaga ah, korintooda iyo waxbarashadooda iyo waxooda dhan. Haddii qofkii dhib kale ku imaado oo dhib adduunyo ku imaado waa goonideed, iyadoo ka gooni. Laakiin waxaad arkaysaa dad badan yaa markay guursanayaan, qofa waxuu ku leeyahay markaan guursana shil maan haysan, hadda shil hadda haysan sidaad ku guursatay maxaad ka maagaad marka raarkan iyaga ay weyn.
waxaa baahan qofka marka uu guursanayo mise uu guursado in intuu shaqo tago oo wax uu raadiyo oo dadkaas iyaga ee imaanaya dhalanaya midkaas shaqadiisa uu la imaanayo laakiin adiga aad raadisaan loo baahan yahay adiga haddii aad raadin oo aad u dhaqaaqin meesha maxaa ka dhacay aniga waxaan goobjoog u ahaa qiso middan la mid ah ayaa hadda ka hor mataqanaa yaa arkay reer aan daris ahayn yaa miigay kasoo guureen wax ay haysteen sidiisaba maba jirtaba google bayna haysanin jeef bayna haysanin wax ay haysteen ma leh markaasaa islaanta waxay samayn jirtay dadka marka iyada dadka aan ka sheekeynayo laisma dhaamin oo dadka mataqanaa iska wada dan yar way wada ahaayeen laakiin dadna dabkay shidanayeen dadna ma shidanaynin taasaan u kala gadisnaa keliya laakiin waxa mataqanaa dhaqaalo lacag ah isku dhaami ma jirin waxay samayn jirtay marka reeraha deriska intay aado magaalada aado yaa waxay samaynaysaa markii la tumo galleyda la tumay la xashirinayo yaa waxay leedahay wax la yidhaha buunsho oo maaha galka saaran wey buunshahaasa iyada soo aruursan soo qaadan kiibay dib u tumi markaasa ay haddana dib u haadin wixii yarna kasoo baxo iyo u karin carurta marka ilaa markii dambe dadkii de deriska ahaa yaa intii la kacay yaa matana qof kasta xooluhu haystay yaa neefneef loo celiyey reerkii sidii uu soo kabay marka duruufaha caynkaasi horta qofka markii uu kusoo karo nolol saa u adag qof adag buu mataqaanaa inta badan yuu noqonayaa laakiin waxaan u dulqaadan karin sidiisaba dee waalidka dhalay uma dulqaadan karaan dadka uu la nool yahay uma dulqaadan karaan ilmihii laftiisa dee duruuf adag oo muxuu ahaa haddii ilmihii aan caawa cunto loo karin oo beri aan loo karin berdam loo karin de meeshaa iyada ah dhimashaa xigta maka iyada ah dadkan aada arkaysa duruufaha kala duwani ee haysato ilaahay wax uma weynin laakiin waxaa loogu talagalay inta wax haysato in lagu imtixaamo maxaa yeelay hantidan gacanta aad ku hayso wax adiga keligaa mataqaana aada leedahay ma aha ee waa wax dadkan kale ee iyagana mataqaana kula joogo ee maatida ee maaha saboolka eh loogu talgalay inaad ku celisa weyn waa midan loo jeedeeyo qofka luu leeyahay waa baryo waa xag alle ka beriyo ma jiro ilaa xubnihiisa 360 xubnood mid kasta sadaqaa lagu leeyahay markii lagu leeyahay waxay ka mid tahay arrintaas oo kale la doonayo in dadkaas masaakiinta ah aad wax ku celiso marka xoolahan adiga aa hayso dadkaasaa iskale waxaa kasii daran dadka mas-uulka ee jagada haya ee muxuu ahaa maalin kastaba lacagihii dadkaa loogu talgalay iyagana sida goonid ah uu tagri falayo iyagana dee kulli aakhara meeshay aadayaan ma garan karno maxaa yeelay qofka mas-uulka ah wuu ka xisaab adag yahay qofka kale qofka maalka leh wuu xisaab adag yahay asagana oo 500 sano yuu dadkaa faqiirka ah yuu ka dambeynayaa jannada taasi oo ku tusinayso halka darajada ay joogto dadka masaakiinta ah dadka qofka maskiinka marka uu dhinto dee wax laga xisaabiya hanti ma laha markiiba jannada gelaya haddii ilaahay mataqaana uu ahaa qof dee caabid ah laakiin qofkan kale xisaabtiisa mataqana way fara badan tahay shilinkaasi meeshu ka imaada lagu diinayaa marka waxaan ula jeedaa xoolahan iyada in la hayo oo qof kasta uu hayo haddii dadka masaakiinta ee ag jooga marka ayadah lagu celiyo dee wax maskiinan lama arki lahayn laakiin dhibka wuxuu ka jiraa qof kastaba intii uu haystay asaa isku xeeray qof maskiina ma siiyo qof qaraabe ma siiyo qof mataqaana u dhow ma siiyo wixii mataqaana wax asaga dhaafsana ma noqon laakiin marka arrinta ay dhacdo wixii asaga ahaa barakada laga qaadaya markii barakada laga qaada maxaa soo bixi in qofkii wax haystayba uusan ka carab gelinay waxba uusan haysan marka waxooda halkeed idinku dheereynin waxaan rajeynayaa insha allah in gabadhan iyada ah miskiinta in aad garab qabataan ooad garan kartaa 9 cunug oo isku nuug ah qofkii haysta oo haddana mataqaanaa dumar ah iyada mataqana u fuufayso dhibaatada haysata intay la-egta qof kasta wuu dareemi karaa marka bal ilaahay mataqaanaa annaga hanaga furo faraj hanoo furo khayr qabo iyo maalinka aakhara ee idan kurbada badan ay jirta ilahay naga fiidee bal aan garab istaagno oo bal aan wax ku celinno haddii ilaahay yidhaahdo daawadayaal intaasaan ku koobaya barnaamijkan kooban ayaan kaga hadlay gabadhaas iyadah ee dhiban ee carruurta isku maqadada ah haysata intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno sidaasi nabadgelyo.